waxaan ahay magacayga waxaa la yidhaahdaa Haaruun Maxamed Deeqo waxaan ka tirsanahay odayaasha jaraa jilaa ee faafi waxaa jirta anaga dhibaato weyn baan nahaysa haddaan nahay ree jaraa jilaa ama ree xagar dheer ama ree faafi lacagtii socotayna waa nagula reebo lacagtii had kun shilin baa saako dhan la wareegaya wax iisa rifo aan waayo la dhahay lacagta waa la nacay dowladdii lacagtii kale iid ay samaysay dowladda diyaar baan u nahay dowladda kenya anagu waxay soo bixisoo dhanba diyaar baan u nahay waanan jecelnahay oo waa ku kalsoonahay dowladanada laakiin lacagtii horena nama soo gaarin tii kalena waa nagala joojiyey meelaan ku dhaqaaqnaanla ilmihii aan waxaan shaah uu gadano la'nahay xagga dowladdana wax kalen ku haysan ma jiro wax anaga shaqaysana unba haysanay middaa dowladda waxaan rabnaa bandeeradda kenya oo taagan inaanan la curyaaminin oo shicibkii aan la curyaaminin abaar baa ku jirnaa nin walba kunku shilin u haystana waa laga curyaamiyey dadkanaga ilmahanaga iyo xoolahanagena kulli waxaa raashiin baa siinna baahi bay nooga dhammaan hayaan ninka shilin ma yar haystana shilmihiisi waxba wuu kula yahay barre cali waxaan rabnaa waxaan ka cabanhaynaa waqtigii lacagtan kunkunka loo qabtay lama gaarin haddana ahradan xereyahan qaxootiga sida khaasatan xayar dheere jaam bay noqotay lacagtii kunkii shilin kenya waa la qaadan la waa la kala adeegan laayahay marka waqtigeeda lama gaarin dadka marka lacagta iyadana diidi hayo ilaa taarikh 20 ilaa taarikh 30 la gaaro lacag maalintii u dambeysay lacagta ha la kala qaato ha la kala adeegto ninka tukaanka lahow lacagta ha ku soo gasho adeego wax alaabtaada gad sokorta gad bariiska gad booshada ku gad lacagta kunka shilin ma xirnee waqtigii dowladda ay u gaartay horteeda ninka xiro ninka wuxuu ekaana nin dambiilaya lacagta ha la kala qaato lacagta ha la kala qaato ha la kala adeegto sidaas ayaan leenahay subaxan hadda maanta hadda aan taagnaynahay lacagta jeebka noogu tahay xagdheer waan ka adeegan lanahay sababta dowladda iyo arrinta iyadana adkaysay waxaan ka codsanaynaa dowladda arrintan lacagtan la hayana inay furto midda kalena ay soo sii daaso waxay bedeli tartiib ay ku kala wado waqti xun oo abaar oo khatar ah baa lagu jiraa dowladda inay gargaari dadweynaha u fidisaa la rabay maogay cariiri dowladda berkeeda ka socda inuu dadweynaha uu saa ku noqdo aad iyo aad baan ula yaabannahay lacagtiyaa la diidan yahay dadka lacagta diidaan ha iska jiraan ha iska ilaaliyaan ilaa taati ilaa taarataati weli lacagtan lama gaarin dowladdan waxaan leenahay peaceful transition oo lacagtan inay ayr inay lacagta soo furto because annaga lacagta meesha laga keenayo ma garanayno ayadaa dowladda gacanteeda ku jirtaa ayadaa leh haddana ayadaa leh lacagta way dhacday ayadaa waxba soo sii daynayn iyadaa wax xanibaasa waxa problemkao dhan hor iyo dib iyo horba waxaa waay problemkao dhan xagga dhanka dowladdu naga haystaa lacagtii oo la kala qaadanayo kunkii shilin lacag kenya lama qaadanayo xagadheer lama kala iibsanayo waxba laguma gadanayo baabuurkii ma ogolo shidaalkii ma ogolo raashinka laguma gadanayo imbeesa laguma shubayo arrinta horta dhibaato xoog lahaysaa dowladda waxay xirtay lacagtii horena waa joojisay lacag kaash oo kalena ma ay keenin marka arrintaas dhibaato xoog leh dadweynaha ku haysaa waxaana ka fognay bangiyada inta badan way naga fogyihiin qofkii kaash qaatana waa la qabanaya hataa xagareer haddaad aado oo xagareer ka tagto dhadhaab aado dhexdaada lagu qato boqol kun deegeentaa laleeyay marka arrimahaas oo dhibaato xoog leh dadweynaha ku hayaan yaan codsanaynaa dowladda inay khafiifiso.